la socotid adduunku nidaam iyo xeerar iyo qawaaniin u yaallo. Qawaaniinta taalona dee mar walba adduunku waxaa la ilaaliya, waxaa la yiraahda firaaq dastuuri ama constitutional vacuum waxaa la yiraahda. Ma jirta marka meel hay-addii jirtay waqtigeedii u dhammaaday leeyahay iska socda, ma jirto. Ilaa la helo hay-addaas hay-addii bedeli lahayd, iyadaa waxay noqonaysaa xilhaynta ayadaa sii haynayso. Way kala duwan yihiin marka laanta fulinta markay noqoto ilaan sharci dejinta markay noqoto. Tan sharci dejintu oo hadda aan joogno markii ugu horreysay ma aha xilli doorasho, muddadii loogu talagalay baarlamaanka inuu ka gaari waayo. Baarlamaankeenii 9-aad waa la soo maareeyey arrintan. Xeer waxaa jiray la yiraahdo xeer lambar 20 oo la soo saaray Juun 2016. Waxaa loogu talagalay maadaama mandate-ka baarlamaanka uu ku ekaa August 2016 aysan suuragal noqon karin Juun la joogay, markaana ay abaabulneed ama ay jireen madal oo madasha ay jireen madaxweynayaashii iyo federaalka laga hadlayo marka doorashada dadban iyo qaabka u dhici lahayd mekanismkeedii, isla markaana laakiin muddada la haystay aysan ku filnayn. Yaa waxaa loo sameeyey xeerkaas? Xeerkaas wuxuu daahranaa laba qodob. Kow, horta wuxuu sii jiritaanka hay-adaha oo ugu horreeya golaha shacabka inta laga bedelayo baarlamaankii lasoo doortay uu bedeli lahaa inta laga sameynayo inay sii jiraan. Waxaa la yaabaa xildhibaanadu inta lasoo dooranayo hal mar inaan lawada dooranin, oo wixii dee doorasho one man one vote ma hal mar la dareerayo ma aha, maadaama daah uu iman karo waqtiyada kala duwan xildhibaan la dooran karo aysan hal mar soo dhammaystirmi karin in hay-adda sii jirto. Laba, waxay ahayd awooddii baarlamaankaas uu lahaa ee loo igmaday ee ahayd wax ka bedelka dastuurka. Dastuurka dee wuxuu sheegayaa jiritaanka hay-adaha dastuurka, hay-adaha qaranka, baarlamaankii, madaxtooyadii, qaabka u shaqeynaya, wixii dhan uu ka hadlayaa. Wax ka bedelka dastuurkan waxaa loo igmaday baarlamaanka 9-aad, in markii awooddaas uu lahaa loo raro baarlamaanka 10-aad, isagana baarlamaankaas jiritaankiisi uu ku dhammaado marka la dhaariyo baarlamaankii bedeli lahaa. Sharcigaasaa lasoo saaray. Sharcigan wuxuu noqday sharci la tixraaco. Hadda nafteeda oo baarlamaankan 10-aad oo hadda uu joogo waxay u egtahay inuu sharci kale kusoo baxay dabcan, oo la leeyahay isagu naftiisa ilaa baarlamaankii bedeli lahaa ku yimaado uu sii shaqayn doonaa. Marka waxaa la ilaalinaya waxay tahay firaaq inuu yimaado hay-adaha meeshan joogtay ayadoonsan sharciid bedelin, ciddii bedelaheed aysan imaanin, wixiin laysaga tago. Mas-uuliyad darradaasaa laga ordayaa. Dasaatiirta caalamkana way qabaan, caqliga sameemkan wuu sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cadnaan la yidhahdaa, waxaana ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudho xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.